طيب هل كان وحنا نقول السجن مارية هجودة شركة السعودية الكبرية قلبت عبد الرحمن محمد هذا وحش شاعي وقت عيارها قبل هذا سمال السودان إن قيمة دمستو هو هنا ذا ثمانية بل إن كويد وحكويد إن قيمة دمست على السعودة عيسو سقف فاين تنو دمان قبل هذا سمال لان وحنا سمينا قيمة دمست السعودية الكا إنت أي السودان عيارها قبل هذا ورنت وحنا نقول تلاقي اللي دارن يرى ذا يدت كلا إحصائية aan ciyaaraha xiseeya inaan u fududeyno socdaalka gobolada marka laga bilaabo boorama wajale iyo ila bari oo burco laga gaarayo inta u dhaxaysa meel kasto qof ka tagaayo oo imanayo harkiisa waxaan ka dhignay $2 oo kaliya arintayadan waxaan u sameeyay si aan ugu fududeyno shacab weynaha xiseeynaya ciyaaraha iyo dadka kale runtii iyaga laftood safraya muddada ayada safraya waana inta ciyaaruhu socdaan sida aad ogtihiin shirkadu waxay in badan ka qayb qaadataa arrimaha bulshada waxaad ogeydeen diiwaangelintii horuntii ilaa ceer gaabo ilaa sool ayaad uga qayb qaadatay waxaanu rajaynaynaa markasta oo munaasabadahaas reer Soomaaliland ay timaado inaan aad uga qayb qaadano aad iyo aad baan u soo dhaweynaa cid kasta oo nala safraysa waxaan leenahay nala safra ku soo dhawaada shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed meel kastaad ka safraysid iyo meel kastaad u safraysid dhinaca kale gudoomiyahan wax ka weydiinay qiimihii hore iyo kan dambe u sameeyeen wuxuu mar kale tilmaamay qiimihii hore aanu qaadi jiray waxay ahaayeen $4 $5 meelaha qaarkood $6 bay ahaayeen meelaha qaarna $3 bay ahaayeen laakiin runtii intan iminka qiimuhu isku wada furay oo haddaad burco ka imanaysid oo hargeysa imanaysid muddada ciyaaruhu socda waxaan ka dhignay $2 oo keliya haddaad wajale ka imanaysid oo hargeysa imanaysid haddaad buro ka imanaysid iyo meel kastaad ka imanaysid oo runtii shirkadeedu tagto $2 baan ka dhignay intii aanu goobtaasi ku sugnayna waxaan la kulanay dadweyne kala duwan oo jaranaya tigidhada ay ugu socdaali doonaan gobolada kala duwan ee Soomaaliland bal aan eegno qiimaha laga qaadayo walaal waxaan doonayaa inaan burco tago waa imsa qiimo qiimuhu waxa weeyaan imika qiimo markii hore wuxuu ahaa jir $4 imka gobol ciyaaraha gobolada awgeed waxaan ka dhignay $2 qiimaha $2 oo kaliya $2 wariigo abriita tigir burca dooriya tigir burca burca dooriya burca qiimaheedu waa $2 oo kaliya oo wixii ruux waxa ka jira waxaan ka qaadi jirnaa $4 gobolada ciyaaraha gobolada awgeed waxaan qiimo dhin soo sameeyay waa $2 oo kaliya waana shan tigir bar doona noosh Ismaan Ahmed Ismaan telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa.